iyo weliba ugbaad aragsan ayaynu intaas kaga imanaynaa. Heesta laftirkeeda aad baa lagaga baxaya. Cabdihani xaashi cabdilaahi boqorka codka soo dhowo ku leeyahay sanad wanaagsan. Weliba cabdihani anu si gaara anu sii jeclahay. Soo dhowo cabdihani. Aawaad sagalaaga ugu wanaagsanayba waad naxsantahay orod dunida soo arag qof lagu yidhi waa arin adag weyaan. Yaabaad ku maqnayd gooraanba ha ilaahu yaalala oranin araamin dhahde ilaahu yaalala waagaag cabdihani sanad cusub baan ku leeyahay oo wanaagsan ilaahay nooga dhigo khayr. Maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato? Horta waxaan sitayba waa la shiriban doonaaye niyow aawo dhan labalaba loo jeesahay maasha allah murwey way fidnaayeen iyadiyo ilmaha cusub soo kordhay ina cabdihaniba waxaan leenahay soo dhow ha ina cabdihani halkooday ka jaasayaan ina cabdihani halkooday ka jaasayaan heesta dhamays iyo ereyadeeda iskale iyo laxanka looman ha waxaa iskale ereyada maxamed siciid cabdilaahi xarago laxankana waxaa sameeyey maxamed miir xaaji ninka la magacbaxay dee kabanka laxanka miirka iyo miisigi ahwali ibraahim maxamuud fulle yaanigoo iska wax iska lehbahde Dehda idib dalna
دي دولي دي مني دي مني دي مني دي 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 Samir, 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 we're Shabani.